maxaa ka soo kordhay guud ahaan caalamka gaar ahaan masiibadii weyneed ee caawa ka dhacday mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala marinka Qasa macluumaadyo badan oo muhiim ah ayaan kugula wadaagi doonaa qaybtan in ka badan 100 dowladood oo islaam ah ayaa muddo 10 maalin ku dhaw waxay awoodi waayeen xitaa bakeeri biyo ah inay u geeyaan dadka shacabka ah ee muslimiinta ah ee ku dhibaataysan marinka Qasa mararka qaarkii waxa kugu soo dhacaysa mahmahdi ahayd toqon waxay duudka u dhigataa yaan lagaaga darin muqaalada caawa laga soo duubay isbitaalka gantaalka uu ku dhacay midba midka kale waa uu ka xanuun badan yahay laakiin waxa aad ugu sii xanuun badnaa wiilyar oo isagoo dhiig ka socda walaalkii oo dhaawac halis ah uu soo gaaray dhagta ugu sheegaya in uu kalmadda shahaadateynka ah uusan iloobin wiilba wuxuu leeyahay kor u qaad ku dhawaaq waxaad haysataa fursadaadii ugu dambeysay sawirkanina waa mid laga qaaday magaalada Tel Aviv waa hoggaamiyaha dalka Jarmalka Olaf Scholz markii uu gaaray magaalada Tel Aviv dhulka ayuu xabad ka dhigtay si uu dunida u tusiyo dhinaca kale in duulaan lagu yahay Israa'il ayna isdifaacayaan waliba sawirkan tafaasiil dheeraad ah ayaa laga bixiyay markala ayaan gooni kaga hadli doonaa insha Allah oo waxaa la sheegay inuu u ekaa sida qaab jilleen ah oo kale waxay dad badan iswaydiyeen xitaa haddii seeriga digniinta la yeeriyay oo gantaale ay ka baqanayaan diyaaradda ay ka soo degeen agteedii ayay xabadka dhulka dhigteen halkaas miyey tahay goob badbaado oo gantaale ay kaga badbaadi karaan madaxweyne Olaf Scholz iyo sidoo kale mas'uuliyiintii la socotay waa maya waxa kale oo la iswaydiyay ugu yaraan maxay u gali waayeen dhulka hoostiisa marka tahliilin badan iyo falanqayn badan ayay warbaahinta carabta ka sameeyeen markala ayaan eegi doonaa insha Allah wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa goor dhow waxay shaacisay tirada dhimashada inay sii kordheyso waxaana wasiirka uu shir jiraa ku dul qabtay dadkii la xasuuqay ee meedadka ahaa dhexdooda wuxuu xaqiijiyay dhamaan dadka dhintay inay ahaayeen dad rayid ah isbitaalkana mar walba loo keenayo sida inay tahay meel nabdoon taasi oo keentay in boqolaal qof oo dhismayaashoodii ay burbureen inay isbitaalka yimaadaan kana soo fogaadaan gantaalada tirada badan ee Israa'iil ay ku garaacaysay marinka Qasa hadalkii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil ay warbaahinta soo dhigeen gaar ahaan barta Twitter-ka oo ahaa in Islaamiga jihad gantaal ka soo baxsaday oo halkaasii uu ku dhacay waxa beeninaya taliye hore ee military-ga Israa'iil oo qiray in isbitaalka Al-Ahli Baptist la yiraahdo iyo shan isbitaal oo kale digniin la siiyo oo ah in dadka ay ka baxaan maadaama lagu toomayo in dagaalyahanada Hamas ay ku dhumanayeen sidoo kale waxa hadalka beeninaya qoraal uu barta Twitter-ka soo dhigay afayeenkii hore ee ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo sheegay in waxa uu ku tilmaamay argagixiso lagu bartilmaameedsaday gantaalkii ku dhacay isbitaalka hadii aad xusuusataan markii dagaalada Ukraine aynu ka warramaynay Ruushka ayaa gododo la qoday waxa lagu eedeeyay oo magaalada Kiev agteeda ahaa inuu xasuuq bini'aadnimo halkaasii uu ka geysto oo uu yaraan 300 oo ruux u dilay caalamkii oo idil ayaa isla qeyliyay laakiin gantaalka caawa lagu garaacay isbitaalkan dunida carabta iyo islaamkii oo idil ayuu kiciyay duqeynta marka waxay dhalisay carar aad u weyn wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Turkiga ayaa sheegay in dagaalka marinka Qasa laba mid inuu noqon doono tan koowaad wuxuu sheegay dagaal baahsan oo gobolka oo idil ku faafa tan labaadna wuxuu sheegay inuu dhalin doono nabadgelyo iyo heshiis taariikhi ah oo falastiiniyiinta ay ku noolaadaan sida hadda muuqatana dagaalku wuxuu ku fidi doonaa guud ahaan dhanka gobolka sababtoo ah xisbullah caawada waxay jeedisay mid ka mid ah hanjabaadaha ugu adag ee ay jeedinayeen maalmihii la soo dhaafay oo waxa mas'uuliyiinta xisbullah ay sheegeen in maalinta birri oo arbaca ah ay noqon doonto maalin caro oo aanan horey loo arag oo ka dhana Israa'iil iyo sidoo kale madaxweyne Joe Biden oo la filayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Tel Aviv madaxweynaha falastiiniyiinta wuxuu joojiyay safar uu ku tagi lahaa magaalada Amman ee caasimadda dalka Jordan halkaas oo kaga qayb gali lahaa shir ay yeelanayaan madaxda Masar ee Jordan iyo Falastiin iyo sidoo kale Mareykanka wasiirka gaashaandhigga ee dawladda Turkiga ayaa wuxuu ugu baaqay Israa'iil inay si degdeg ah u joojiso weerarada ka dhanka dadka rayidka wuxuu intaas uu ku daray duqeynta Israa'iil ee isbitaalka Al-Ahli ay ahayd barta dhamaadka ee bini'aadanimada markii madaxda dawladaha Islaamka iyo Carabta ay wax talaabo ay qaadi waayeen madaxa xafiiska siyaasadda ee Hamas Ismaaciil Haniyeh ayaa guud ahaan shacabka muslimiinta ee caalamka ugu baaqay inay sameeyaan isu soo bax aad u weyn oo ay ku qabtaan magaalo walba ay ku sugan yihiin si ay taageero ugu muujiyaan shacabka falastiiniyiinta waxana muuqanaysa dawlado badan oo caalamka inay taasi ka jawaabeen oo dad badan oo shacab ah ayaa caawa banaanbaxyo dhigaya shacabka isugu soo baxay magaalada Istanbul oo kale
waxay isku dayeen inay gudaha u galaan qunsuliyadda Israa'iil ee magaalada Istanbul iyagoo ka falcelinaya caawa Israa'iil waxay sameysay agaasimaha isbitaalka gantaalka uu ku dhacay waxa uu sheegay inay aad u adag tahay inay meedadka xitaa ay kala gartaan Ruushka iyo Imaaraadka Carabta waxay goor dhow ay ku baaqeen in golaha amaanka ee qaramada midoobay kulan degdeg ah isugu yimaadaan maalinta biri ah si loo baaro duqeynta Israa'iil ee isbitaalka marinka Gaza sidaasina waxaa laga soo xigtay ku xigeenka wakiilka qaramada midoobay ee dawladda Ruushka dhinaca kale mas'uuliyiinta dawladaha Islaamka ee cambaareeyay waxaa ka mid ah Qatar, Saudiga, Jordan, Masar, Algeria, Lubnaan, Iraq, Turkiga iyo dawlado badan xitaa magaalooyin yaryar oo ka tirsan gudaha dalka Yemen caawa banaanbaxyo ayaa ka soconaya Ismaaciil Haniye hadal kale oo adag ayuu jeediyay oo wuxuu yiri tani waxay noqon doontaa bilowga weerarro kale oo Falastiiniyiinta ay ka geystaan gudaha Israa'iil markii dhacdadaasi ay dhacday kadib Israa'iil ayaa soo saartay baaq ay u jeedinaysa muwaadiniinteeda oo ah inaysan u safrin wadamo badan oo caalamka gaar ahaan dalka Turkiga mudaharaadyo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Ankara magaalada Beirut ee caasimadda dalka Lubnaan waxa la arkay xitaa dadka shacabka ah oo soo qaatay calamada ururka Hezbollah waxa kale oo la arkay dadkii ugu tirada badnaa oo burburinaya dhismayaal ay lahayd hay'adda qaramada midoobay ee gudaha dalkaasi Lubnaan banaanbaxyada waxay ka dhacayaan xitaa dalal aan Islaam ahayn oo waxa ay dadka dhamaantood sameynayaan banaanbaxyo ay ku muujinayaan inay garab taagan yihiin shacabka Falastiiniyiinta ah kuwaas oo dhibaato loogu geystay xasuuqii caawa ka dhacay isbitaalka ku yaala marinka Gaza dalka Spain dawladda Spain waxay goor dhow ku dhawaaqday in deeq dheeraad ah la gaarsiin doono in ka badan 4 milyan oo euro ayna gaarsiin doonaan dadka shacabka ah waxa lagu warramaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo joog hoose ku socda in lagu arkayo agagaarka magaalada Beirut oo caasimadda dalka Lubnaan dibad baxyaasha ayaa waxay dhamaantood muujinayaan sida ay u caraysan yihiin magaalada Ramallah magaalada Qudus magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gudaha dalalka Islaamka ayay banaanbaxyo waaweyn ay ka soconayaan adiga magaalada aad ku sugan tahay miyay ka soconayaan banaanbaxyadaasi oo kale sidoo kale goor dhow dawladda Jordan waxay ku dhawaaqday in la joojiyo shirki afar geesoodka ahaa ee uu ka qaybgali lahaa madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo lagu balansanaa in maalinta biri oo ka furmay magaalada Amman goor dhow waxaa laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Jordan waxana halkaasii ka cadaaneysa in madaxweyne Joe Biden socdaalkiisa xitaa laga yaabo in dib u dhac uu ku yimaado Hezbollah goor dhow qoraal kale ayay soo saartay oo waxaa lagu yiri fariinteena waa ay cadahay waxaana xigi doonta maalin aan ka argoosanayno dhanka cadawga ama dulmiga dadka geysanaya Wasiirka arrimaha gudaha ee Falastiiniyiinta ayaa ka codsaday dad kasta oo damiir leh inay ka qayb qaataan joojinta gardaradan marqaatina ay ka noqdaan taageerada furan ee Mareykanka iyo reer galbeedka ay siinayaan Israa'iiliyiinta xasuuqii isbitaalka wuxuu muujinayaa wajiga dambiilayaasha Israa'iil iyo maalgeliyaheeda Mareykanka sidaas ayaa sidoo kale lagu yiri qoraal ka soo baxay Hezbollah dawlado badan oo caalamka ah ayaa cambaareeyay banaanbaxyadu waa isqabsadeen waxana looga soo horjeedaa wixii caawa dhacay mar walba waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugu la wadaagi doonaa insha Allah